inaan taiwan tago in badan baan isku dayay, laakiin maanta riyadaydii baa i rumowday. Waxaanan halkan weena ka siinayaa dumarka kale in iyaguna isku dayo, waayo ragga aad nooga badan inta scholarshipka sanadkan iyo sanadkii horeba heshay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliciy ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay munaasibadda dufcaddii labaad ee ardayda ku guulaysatay deeqaha waxbarasho ee dalka Taiwan ugu deeqday Somaliland. Ardayda sanadka nasiibka u heshay ayaa ay tiradoodu dhan tahay 26. munaasibaddan oo ka qabsoontay hotel Grand Hadi waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socda golaha wakiilada, marti sharaf kala duwan, waalidiinta dhalay, ubadka deeqaha waxbarasho helay, iyo ardayda iyaguna u bixi doona deeqda waxbarasho ee dalka Taiwan. Ugu horreyn waxaa munaasibadda ka hadlay safiirka safaaradda Taiwan ee Somaliland, Ambassador Alan Lu, oo ka warbixiyey deeqaha waxbarasho iyo mashaariic ay Somaliland ka hirgeliyaan. Waxaan uu yidhi, Taiwan stand with Somaliland and seeks to further strengthen cordial ties for benefiting our peoples. I would like to highlight education today, since education is the foundation for national development. There's a Somaliland saying, I just learned that without knowledge, there's no light. Taiwan is proud to help Somaliland to foster human capital development and Somaliland young talents, building dreams through education. In 2020, Taiwan awards 26 government scholarships students to study health care administration, tropical agriculture, ICT, environment engineering, civil engineering, industrial engineering, education, e-learning, human resources development, economics, and international relations in Taiwan. dhinaca kale ee mas-uul ka tirsan wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay deeqaha waxbarasho ee dowladda Taiwan ugu deeqday Somaliland. I know that it took quite a bit of an effort for the students to come to this stage, to this day, by working hard and winning a lifetime scholarship. Having said this, I know the journey you have started is only beginning. I want you to realize that you are going to visit and go to a nation, communities that are quite different. The way you behave will present an image of where you come from. So I advise you to do your best, work hard, and make sure that you make good use of this opportunity that is a lifetime. dhinaca kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Giire ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay munaasibaddan. waxaanu u hambalyeeyey xafiiska safaaradda Taiwan ee Somaliland iyo sidoo kale ardayda deeqaha waxbarasho u tegaysa dalkaasi. sharaf baytana ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee ku baxayaan ardayda 26 arday ee scholarshipka u helay waddanka Taiwan iyagoo matalaya qaranka Somaliland. runtii waa arrin farxada. waxaan u mahadnaqayaa waddanka Taiwan oo aanan ku koobnay inay ardaydan qura naga saacidaan waxyaala fara badan inoo qabtay. waa ay ka mid tahay gargaarka caafimaadka xilligii Covidka, ay ka mid tahay abaaraha, ay ka mid tahay dhinaca aqoonta iyo waxbarashada. aad baan runtii ugu mahadnaqayaa waddanka Taiwan. waanu nahay waddan cilaaqaad fiican u leenahay, qadiyadaheennuna qadiyado isku mid yihiin. runtii waxaan rajeynayaa labada qaranba inay guulaystaan. ardayda fursadan helay waan u hambalyeynayo oo matalaya waddankooda waxaan rajeynayaa guul iyo inay wax soo bartaan. si gaar waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka socota golaha wakiilada, aan ku hadlay magacooda.
دكتور أنا هذا إسماعيل أو كم إذا هيد مضن تكسو قيب قشي مناسبة ده أي يقولنا دين كذا وحي تري. Scholarships are the building blocks of our community because they provide you access to education of higher education that you would not be able to find in good supply in your country. The success of Taiwan is proven by the fact that Taiwan is one of the top 7 wealthiest nations in the world. It came through hard work. It came through development of technology. It came through the sacrifice of young and old to achieve that success, to study for it. It came with the respect of discipline, the respect of punctuality and accuracy, and of course, a dedication to excellence. If you're doing something, do it to the best of your ability. Marka oo horeysa waxaad sameeynaysaa dadka ka dhigoyeen weena jaamacad application weeyeen jaamacad application aad ka heshid admission admission kaas iyo shahaadooyinkaaga iyo maxaa ku yiraahday form la bixiyo leedahay in taan ku siinayso ay application ka dibna nasiibkaaga ka qaadaysa een marka horti Ilaahay ma hadle een cid gaar ah horti nasiisay ma jirtee oo fursad Ilaahay nasiyay marka labaad een dawladda Taiwan oo deeqdan waxbarasho nasiisay inaannu mustaqbalkayaga ku sheeb gareyno een marka saddexaad gudidii xulaysay ka mid ahayd gudidii tacliinta sare iyo een safaaradda Somaliland Taiwan oo si habsami leh hawsha u dhameysay ayaan u mahadnaqay een safarkan aan ugu guuleystay yacni wuxuu ahaa mid muddo dheer soo socday waxyaalo fara badan oo ardayga looga baahan yahay aanu soo fulinay oo lagu xulinay ardayda marka waxaan oran karaa waxa weeyaan qof walba iyo dadaalkiisu ku soo baxay horta waxyaalo badan buu ka bedelaya sanadkii dhowaa la macallimad baan ku shaqeynayay jaamacadda Barwaaqana waan ka soo baxay marka si loo eego dumarka macallimiintu way nagu yartahay aad sababta awgeed baan wadan fog u tagaysan cilmi dheer u sii qabsadaan hadhow tole xitaa noqdo laga yaabo inuu noqdo halkii samse wasaaradda waxbarashada hayna halkii samse oo kala galaba hamigeegu yahay insha Allahna waan noqon doonaa waxaan ku cabirayaa dareenkaygu 100kiiba 100 ano inankaygii berber taagan oo maanta xaflad ka soo qayb galay xafladdiisi oo maanta dibadda loo dirayo oo waxbarasho in dibadda u tagayo aad iyo aad baan moraalkaygu waa heer sare een wallahi dareenkaygu aad buu u kacsan yahay oo aan ku faraxsanahay dhamaan aniga iyo ardayda kale ee ku soo wada baxday inaan maanta xafladan ka soo qayb galno marka dareenkaygu wallahi lama cabiri karo aad buu kacsan yahay ugu dambeyn madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo soo xiray munaasabadan ayaa waxa uu hambalyeeyay safaaradda Taiwan ee Soomaaliland oo sanadkii labaad uu urtay waxaanu dhinaca kale hambalyo u diray ardayda deeqda waxbarasho u tagaysa dalka Taiwan laba arrimood ay saaran takuwad in ay dhammaan laba sano dhameysteen xafiiska Taiwan xiriirka Soomaaliland iyo dalka Taiwan iyo in difaacdii labaad ama deeqdii labaad ee waxbarasho oo maanta la xiraa ardayood kale mar labaad halka loo guddoonsiinayo in tacliintii ku soo bartaan ama aqoontooda kaga soo kordhistaan dalka Taiwan aad iyo aad runtii farxad weyn dhammaanteen bay noogu tahay waxaan kale inu hambalyeynaynaa sanad gurada labaad maanta ku beegan maalinta xidhiidhka Soomaaliland oo u furmay ama u bilaabmay Soomaaliland iyo Taiwan Soomaaliland iyo Taiwan Soomaaliland iyo Taiwan wax badan ayay wadaagaan oo ah xagga dimuqraadiyadda xuquuqda insaanka wax badan ayay ka wadaagaan taasi waa tan su keentay inay iska kaashadaan ama ay ka saaxiib ka noqdaan ayay waa tan keentay yaa la ixtiraaf labadaba yaa la ixtiraaf salaam laakiin si inaga is ixtiraafsan labada dal inaga is ixtiraafsan Taiwan ahaan iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leedahay cid kasta oo dhibaato ku keenaysana morally iyo
si walba waynu barbar taaganahay dalka Taiwan. Jeenana waxaan leenahay bulshooyinka caalamka waxaan jecelnahay inay nabad ku wada noolaadaan.